kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka caalamiga ah ee wadaag tv ku soo dhawaada qodobada ugu doorkaroon maamulka hirshabeelle ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaga oo shaaciyay waa maamulka hirshabeelle in ay diyaar u yihiin hal qof iyo hal cod hogaamiyaha maamulka jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee maamulka jubbaland ee ku sugan dhoobley waxa uuna saxaafadda u sheegay in dagaal ay la gelayaan xarakada al-shabaab kana saari doonaan deegaanada xilligan ay gacanta ay ku hayaan xarakada al-shabaab taliska africom ayaa ka hadlay weerar ee ciidamada gaarka ee africom iyo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen jilib lana sheegay in lagu dilay mas-uul ka tirsan shirkadda isgaarsiinta hormuud africomna waxa ay shaacisay in baaritaan ay ku sameynayaan in mas-uulkaasi uu ka tirsan yahay xarakada al-shabaab iyo in kale maamulka gobolka banaadir ayaa soo bandhigay qorshe xal loogu helayo barakacayaasha shanta sane ayna soo aadan mas-uulka dhowaan la doortay galmudug qoorqoor ayaa kulan saacado dhowr ah la qaatay saraakiisha cusub ee ciidamada galmudug waxa uuna sheegay in gacanta lagu dhagayo goobaha xilligan maamulka galmudug gacantooda ka maqan xarakada al-shabaab ay gacanta ay ku hayaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa loo gudbiyey warbixin ka hadlaysa ammaanka iyo doorashooyinka soomaaliya dowladaha turkiga iyo soomaaliya ayaa heshiisyo cusub kala saxiixday xilli horay heshiisyo ay u kala saxiixdeen labada dowladood waa soomaaliya iyo turkiga dunida inteeda kale oo wararka soomaalida ka baxsan kuna daawo doontaan tv-ga wadaagna waxaa ka mid ah cudurka baaba'a ku haya shiinaha ee coronavirus ayaa haatan ku sii faafaya bariga dhexe iyadoo waddamo dhowr ah oo iiraan ka tirsan tahayna la sheegay in ku dhowaad 10 qof lagu arkay waad ku mahadsan tihiin daawashada warka telefishinka caalamiga ah ee wadaag mahadsanadiin.